Ra'iisul Wasaaraha dalka Jabaan ayaa booqday saldhigga ciidamada badda ee loo yaqaan Pearl Harbor ee dalka Mareykanka, halkaas oo uu ka jeediyay tacsiin laabta ka soo goday oo ku aadan dadkii Mareykanka ahaa ee ay waxyeeladu ka soo gaadhay weerarkii Jabaan ay ku qaaday 57 sanadood ka hor. Ra'iisul Wasaare Shinzo Abe waxa uu sheegay in dadkiisu ay wacad ku mareen inaan dib loogu laaban doonin masiibadii dagaalkaasi. Ra'iisul Wasaaraha Jabaan waxaa ku wehelinayay booqashadani madaxweynaha dalka Mareykanka Barack Obama, taasi oo ka dhigan markii ugu horreysay ee ay labadan hoggaamiye halkaasi si wada jira u booqdaan. Jabaan ayaa waxyeelo weyn gaadhsiisay saldhiggaasi, iyagoo halkaasi ku dilay in ka badan 2,400 ruux oo Mareykan ah. Ra'iisul Wasaaraha Jabaan ayaa Mareykanka ku ammaanay dadaalka ay geliyeen sidii calaaqaadka labadaasi waddan ay u hagaagi lahaayeen kadib dagaalkii ay labadaasi waddan wada galeen oo dhammaaday wax yar uun kadib markii uu Mareykanku ku dhuftay waddanka Jabaan qumbulada nukliyeera bishii 1945-kii, isagoo ra'iisul wasaaruhu ku tilmaamay cilaaqaadkaasi labadaasi waddan ay wada yeesheen isbeddelkii rajada. Mustafa Maxamed Cumar, Star TV, Hargeysa.